بسم الله الرحمن الرحيم كلنا وعنا هو ناكسن داود يا ميكسو تشوكتان رمضان كريم وحد كسر دواتان برنامج كيسو على سمسات يا بيشا بركة سنة رمضان برنامج كاس ومجدد أي سعتي بيشا رمضان شتو سيني جاي من تي في عالمي كاس سمسات برنامج كان على أبو واحد دويني على جوي دي السؤال كل دو سؤال أسي واه قار أوقف هاي السنة يعني أقنتو ده يا قار أي كوب بحنا سب الشركة ده إسكارسين تا تلا سمو أبا المرينا بحساس لما كان رفض ده يسب برنامج كان لا وضيال أنت هنا لو قلنا برنامج كان وحصل دواتان قدر حيسي سو الشركة ده إسكارسين تا تلا سمو السلام عليكم. عليكم السلام. أخبار عصوب محي ما أنت أخبارا بالعوان قلت قلت أنا خيرتي ورياها هذي قلت الصوم اللي هو عصريس ومحاضر أكثر لن بركي دبت بركي لقو صوقراع واحد كوف دريسة أو قراع واحد كوف الريبة حلقو كوري سيكستري هاي يلا بركي أدقراعي قفك صوك راعي كده وحي هانجري تطبع لنبر واحد لقوك اللي يصدح لنبر واه طبان طبان كواحد قولانا يسامر كالله موبري مكا قراعي هاي سيرو سيكس تري يلا بركي عادي ايه اللي قراعي بالمثل سيرو سيكس تري فور فور تري فور تري تري فايف لين كي كوريك كورا لينكو واه سيديسي وحي اسبدل واه التلفون واه موبري كوم موبايل كبدها حرتيه ما خلاص صنوا عبد شكوره وات ما قاعد يلا عبد الرزاق عليس عليس عبد الرزاق إن برنامج سؤالات ما أنت كشرته برنامج كورا موقع قبيس ما يقوى قبيس أنا هوري وات وطهم إن وسؤالي سؤال أسدت قرطيس وحاط هلي دون تاب على المرة بحنا صو شركة إسكارسين تلسم هذا هو قول درايس أتنا إنك سر ربان تبقى جواب ستاي هذا نمر إن شاء الله ربان دمون إسكسان قن een saashayada waxa aad sheegtaa wadanka ugu dhulka weyn ee qaarada Afrika waqti haadirkan awiyan masar waxa aad jeema kale soo noqon waat waatay een magacaaga aad ku bilaabay magacayga Khadir Jibril oo balaala Khadir een halkee degan tahay een seene macluumaad wax naga saadaad shaqeyso iyo hadaad een wax dhigataba أنا أروح عند جنة حافظ القرعة دير تكمل المحمود هاي وياه أروح عندك تاع جامعة درجيسة واضح سؤال شيء هذا يطلع واحد تين كويدينه رسول كلي محمد ها عليه الصلاة والسلام إم سمع عيولها وحولها لحمة كلا شيء قوي نبي محمد أحمد محمد يا احمد مصطفى مصطفى كنوتشن يا
عمر هذا واحد دقتو إن هذا شقي صي ياك دقن تايبا وحن قال إن دقم هذا قاعد اللي بحق جرها حفظ عباي وحد تا وحن أرد تاع دقو سرد صنف كبحسة وات سؤال شيء إنك ودينا يا واحد تهاي إم ستير أيو رسول كسوا حتيه سوا حد شيكتا سنة كوا حتيه رسول بتو ولو سؤال ولا سارة ثورات ده كتشوف النبي قهر مربحش واصح طلبات كسان علم يقولون لك هذا من كل نصيبه أما قياسه سنة دي تمنى هذه الجريدة ما هو بتاع إن شاء الله تعالى نساته إن السيد أستاي وتعالى شباب تعالى واصح شو هالشيء هذا أي واحد هيد نبي محمد عليه السلام إم ستشير أيوة حكي واحد شباب تو هيد هالشير طلبات واحد سيكتا سنة كوا حكي رسولكو شباب تساعدنا واحد واحد يا سنة كي طبنات ايه شريدة ايه الغلية نهر قبوي يا حسين نادن كو همي يا نوكو ايه بزن هيا يا سهلقية يا حلقية ماذا عاقة؟ عبد الرحمن عبد الله عبد الرحمن عبد الله عبد الرحمن حقد اداد واحد دقتو هلكا دغنت هي يا دد شقيسه معلومات بلنا قسي حوان دقتو واحد دقتو دغسي سري محمد حاري فون تريبان واتس سؤال شيده تالا ميشه واحد غورما يا غورما اي اهيد markii uu rasuulku alayhi salatu wa salaam madina ku soo dagay ama madina uu soo gaaray waxay sanadii kowaad ee hijriyada sanadii kowaad ee hijriyada taa waxa la garanay bishii waxa loo baahan yahay bishii iyo maalintii badee way kuntaa taas وحيد سؤال شيئا ده تعلمش واحد واحد شيء تودن كودل كوين لقارض أفريقيا وقت حاضر كان مركب وراح كودل وينا السودان السودان وطيلة كلا قبيه إلا بس السودان وخلا بحذك وقت حاضر كان ما أنت انتاجنا هاي ودن كودل وين كودل وين يوغندا واضح ما عرفت يا ما كلا سون غنا وات ما قاعد أخذ بالعوين محمد حسن مرحبا محمد عبد حسن محمد سؤال سياسة كتير كل ما ورسك في عنك سؤال وات هاي واحد معلومات واحد معلومات إن نقصي ساعة واحد معلومات نقصي ساعة كده جنت هاي ضاد واحد دقيقة توي هذا شقي سلام واحد دقيقة حفظ إنه يهر كذا واحد دقيقة ما حد كشم سبع علم كيلا حفظ إنه يهر كذا وات هاي واحد سياق تودن كقارض أفريقيا وقول كوين لوقت حاضر كان كيني ويا وقتين وسلام غير ما يسوي كده ويديو. كم ده معرفة شيء أنا شايف إنها خدمة هذا. ما قاعد. وحلي هذا شيء محمد نور. ما أنكرت حسين. لا
dhalinyar kan waxa la leeyin dhaqan weydiye dhaqanka dhaqanka maxay kuula fashan kulay dimala wani weyn bisley oo waa tahay aan xusan in ha ka degan tahay sama shaqaysaa bal macluumaad waa shaqeeya waxa ka shaqeeya ganacsiga waxaan tikanay kulshano waan gartay su'aashayadii waxay tahay waxaad sheegtaa wadanka qaarada afrika ugu dhulka weyn leh waqti xaadir hadii aan kuu sheego wadanka afrika ugu dhulka weyn leh waa suudaan suudaan waqti xaadir kan laakiin waa tii la kala gooyey kala gooday laakiin se hadii aan taa ka gudubno waxa noqonaysaa wadanka hadii aan qiyaaso oo hadda yidhaahdo waa ka ugu weyn afrika waxa uu noqonayaa suuudiga waxa suuudigu da afrika kuma yaalabe waxa noqonayaa nigeria aan ka xumahay waxaan rajaynayaa kala soo noqon maxamed walaalo maxamud haddaad shaqayso haddaad wax dhigato iyo hadii hadii aad shaqayso haddaad wax dhigato iyo halkaa degantahayba bal macluumaad naga sii marka hore asalaamu calaykum waan aad baan idin salaamayaa warbaahintan dee soomaalisad magacayda waxa walaalo maxamed saan kuu sheegay waxaan deganahay biibsiga imaandan ma shaqeeyo laakiin shaqadoon baan ah jaamacadna waan dhabe dirii waan qaadanayaaba waa tahay waxaad sheegtaa goorma ayuu dhacay dagaalkii tabuuk ama qaswaltu tabuuk qaswa tabuuk wuxuu dhacay histeriya aan ku sheegay mise meelayga histeriya wuxuu dhacay sanadkii labaad waan ka xumahay waxaan rajaynayaa su-aashaas sax maaha waxaan rajaynaya markaan isu soo noqono soomaad gam arxi magacayga waxa lahaa tiftax abdiraxmaan cali oo ka mid ah axmaad shaqaysaa ma waxbaad dhigataa si xaafadee degan tahay may anigu horta waxaan deganay xaafadda new york geysa ardayna waana jaamacadda macaarif su-aashayada waxaad sheegtaa intay jirtay boqortooyadii nebi saleymaan calayhi salaam boqortooyada nebi saleymaan waxaa lagu qadaray intay jirtay 250 sano badan aqoonmaal aqoonmaal moobaylkaaga telesom kala soco macluumaadka dunida oo dhan sida qaamuus somali english english somali ah marka aad macnaha ku doonaysid somali moobaylkaaga qaybta fariimaha waxa aad ku soo qoraysaa labada xaraf ee kala ah en kadibna raaci ereyga aad doonayso in aad macnihiisa af soomaali ku hesho una dir 150 waxaad helaysaa markaa jawaabtii oo dhammaystiran waa hab cusub oo casriya waxaa intaa ku dheer oo kale iyana oo aqoonmaal aad ka helaysaa wararka ciyaaraha dunida iyo dalka gudihiisaba waa adeeg kale oo ku sahlaya macmiil in aad hesho wararka dalka iyo kuwa caalamka si joogto ah si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa dalkaba soo qor sport kadibna u dir 150 waxaad helaysaa wararkii ugu dambeeyey waxaa jira isna diiwaanka telefoonada oo aqoonmaal aad ka helayso waa adeeg kuu sahlaya in aad si fudud u ogaato nambarka telefoonka bakhaarada supermarketyada cusbitaalada iskuullada meheradaha xarumaha bileyska hay-adaha iyo weliba kaalmaha shidaalka iyo goob kasta oo aad doonayso soo qor oo u dir xarfaha aad doonayso una dir 150 kadibna waxaad heli doontaa halkii aad u dan lahayd intaa waxaa ku dheer oo aqoonmaal aad ka helaysaa habka lagu magacdaray wikipedia oo ah luqadaha ingiliishka oo keliya mid aad ku helayso iyo mid aad soomaali ku helaysaba wikipedia waxaad samaynaysaa tusaale ahaan soo qor wiki telesom kadibna u dir 150 waxaa moobilkaaga message ahaan kuugu soo dhaci doona sharaxaad ku saabsan kelmadda aad doonayso ee aad weydiisay intaa waxaa ku dheer oo aad ka helaysa oo kale aqoonmaal ascaarta badeecadaha xoolaha nool iyo arrimaha la halmaala waxaad qoraysaa labada xaraf ee kale ah s a r una dir 150 jawaabta ayaad heli doontaa haddaba si aad u hesho dhammaanba adeegyadaasi fadlan iska diiwaangeli adeega aqoonmaal adiga oo kelmadda r e g u diraya nambarka 200 kadibna aqoonmaal ayaa aad iska diiwaangelinaysaa waxaana kaa baxaya $1 oo keliya oo aad ku adeegsan karayso muddo bil gudaheeda ha moogaanin haddaba in aad $1 isticmaasho aqoonmaal iyo macluumaadka dunida ugu sahlan ee telesom daawadayaal weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeenii su-aalaha samset ee bisha barakaysan ee ramadaan barnaamijkan oo ay fududayso shirkadda isgaadhsiinta ee telesom waxaan dadweynaha siin doonaa jaaniskii shimbirta magaceega la yidhaah haddaad daba gasho ama malab ayay ku dulgeynaysaa ama mas iyo libaax ayay afkaa gelinaysaa
ان تاس يم لبس على الكرايان ويدين دونا لكن شانسكا ان شانسكا يا ديارة السلام عليكم. عليكم السلام. ما قاعد أبغى كم لاعب؟ شمال محمد. إن شمال إن كورا هم بعاني قاعد نقص لايف. بس أقون تعال إيشك؟ أقون تي يو إس كدير ليه؟ سكند دير ليه خلاص. آه. إن كل سؤال شنو كم هو يدينا كل عاني قاعد نقص لايف ده. تاس ميدو بين أقون إسا. لو سؤال هذا كلنا. بيكون عاني قاعد. إيه لكن سؤال شيء أنكو بسوا عليه. واحد شيك تاس شنبير تمجع عليه قال ليه لا حدا دبقة شان ما ملعب أيه. كدول جيني ساعة ما مس اللي باح أي أفكا كاجلني ساعة. بوليس بالردة. يا. بوليس. ما هذا جانا؟ بوليس بالردة. بوليس بالردة. إن شارس لبعضنا قصينا يا. أما مر مارس بالردة أما بوليس. ما هذا جانا مارس؟ أما بوليس. إن شباب تعيش وصح ما قاعد موال خلاص ده بوليس لما يرى بولي بالردة هي مارس. إن بعند ويدينا يا. إن لب لب شو هذا؟ waxaan jawaabtaas waa sax laba su'aalood kale ayaan ku weydiinayaa een waxaad sheegtaa sanadkii ay labada yamanood midoobeen 1990 kibaan een jawaabtii labaadna waa sidaas ay sax ku tahay su'aashan weydiiyey waxa ay goorma ayay midoobeen labada yamanood ee koonfurta iyo waqooyiga jawaabta saxdina waxay noqonaysaa 1990 waxa dhay een jawaabtii ugu dambeysay su'aashu ugu dambeysay taas aad diyaad ku guuleysato waxa noqon doonta mid ninkii labaad ee helay abaalmarinta laakiin taas oo aashaasi kulli mid lama aha eenay la dhayasan karo oo tare ugu kala baxaan taasi baxsinay waxaad sheegtaa in xoolaha gabadha la guursaday reerkoodu raaciyo sheeg waxa la yiraahdaa waxa la yiraahdaa een ما جوابته صح ده إن كان يسوي خسينة يعني ما حوله يبغى راعيان وحلا هذا وحلا هذا تيجو إن جوابته صح ده ما الهرين إن يجيب بدلنا يقوم على دم إن ليه لا يجيب بدلة ها دوينا عود سيغوغا ايان راعينا حاد شاكتا اوركا قولدا اي جيلا لغو درب بلساء عام بار فورانكا اهين مايه افهم وانكو قولنيا اوركا قولدا اي جيلا لغو درب بلساء عام بار فورانكا اهين محالي لا محالي لا الكرة يا بنتاي مهام بارقم ناهن سمي واحد لهذا كرم واحد لهذا غولين وان كحو معي تذكر نوعي كوالين شوابت السحدينة سداس ماها واحد فيلا يا إنا تذكر هذا كوغا مغاشي شوابت السحدينة سداس ماها مع الرجين يا سي مكرة عن اسكو سوى نقوم أقول مال موبل كاكا تلسو مكرسو معلومات كا دوني دو أوردن sida qamus somali english somalia marka aad macnaha ku doonaysid somali mobilkaaga qaybta fariimaha waxa aad ku soo qoraysaa labada xaraf ee kala ah en kadibna raaci ereyga aad doonayso in aad macnihiisa af somali ku hesho una dir 150 waxaad helaysaa marka jawaabtii oo dhameystiran waa hab cusub oo casri ah waxa intaa ku dheer oo kale iyana oo aqoon maal aad ka helaysaa wararka ciyaaraha dunida iyo dalka gudihiisaba waa adeeg kale oo ku sahlaya macmiil in aad hesho wararka dalka iyo kuwa caalamka si joogto ah si aad u hesho wararka caalamka iyo kuwa dalkaba soo qor sport kadibna u dir 150 waxaad helaysaa wararkii ugu dambeeyay waxaa jira isna diiwaanka telefoonada oo aqoonmaal aad ka helayso waa adeeg ku sahlaya in aad si fudud u ogaato nambarka telefoonka bakhaarada supermarketyada cusbitaalada iskuulada meheradaha xarumaha bileyska hay'adaha iyo waliba kaalmaha shidaalka iyo goob kasta oo aad doonayso soo qor oo u dir xarfaha aad doonayso una dir 150 kadibna waxaad heli doontaa halkii aad u dal lahayd intaa waxa ku dheer oo aqoonmaal aad ka helaysaa habka lagu magacdaray wikipedia oo ah luqadaha ingiriiska oo kaliya mid aad ku helayso iyo mid aad soomaali ku helaysaba wikipedia waxaad samaynaysaa tusaale ahaan soo qor wiki telesom kadibna u dir 150
waxa moobilkaaga message ahaan kugu soo dhaci doona sharaxaad ku saabsan kelmadda aad doonayso ee aad weydiisay. Intaa waxa ku dheer oo aad ka helaysaa oo kale aqoonmaal asxaarta badeecadaha xoolaha nool iyo arrimaha la halmaala, waxaad qoraysaa labada xaraf ee kala ah SAR una dir 150 jawaabta ayaad heli doontaa. Hadaba si aad u hesho dhammaanba adeegyadaasi, fadlan iska diiwaangeli adeega aqoonmaal adiga oo kelmadda REG u diraya nambarka 200, kadibna aqoonmaal ayaa aad iska diiwaangelinaysaa, waxaana ka baxaya $1 oo kaliya oo aad ku adeegsan karayso muddo bil gudaheeda. Ha moogaanin hadaba in aad $1 isticmaasho aqoonmaal iyo macluumaadka dunida ugu sahlan ee Telesom. Gureed Braysman. Gureed Braysman. Secondary level ball. Hagaad ka dhigataa? Gacan libaax secondary school. Gacan libaax secondary school. Waxaan ku weydiinayaa saddex su'aalood ayaan ku weydiinayaa adiga. Saddexdaas su'aalood su'aasha kowaad ayaan ku weydiinayaa waxay tahay saddex tiro oo marka la isku geeyo iyo marka la isku dhuftaba tiro is leeg soo baxa. Saddexdaa tirana waxaa ku jiraan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 intaasay ku dhex jiraan. Haddii la isku geeyo iyo haddii la isku dhuftaba waxay soo baxaan tirays isku mid ah. Saddex tiro marka la isku geeyo iyo marka la isku dhuftaba soo baxa tirada la yidhaa 6. Waxa weeyaan waa 2 iyo 3. 2 iyo 3 isku dhuf. Waa 6. Isku geeyo. Washan. Saddex tiro. Waa 1 iyo 2 iyo 3. 1 iyo 2 iyo 3. Haye. Marka 2 marka lagu dhufto 3 waa 5. Haye. 1 ugu waa 6. Maxaa tahay? Soo celi. 2 times 3 waa 5. 2 times 3 waa imisa? Waa 6. Haye. 1 ugu. Waa 1 ku dhufto. Waa 6. Soo horta. Ku celiya, ku celi. Waa 3 laba ku dhufo. Waa 6 baan ku haya. Hal nooge. Waa 7. Leh hal ku dhufo, hal ku dhufo jeedo. Waan gartay, waa 6. Waa 6. Haye. Tii kale la day. Tii ta kale. Isku geyn tii laga doonayaa. Ee isku dhufashada. Saddex laba ugu iyo hal uu sii goolay. Jawaabtaasi saas kaga gubatay mar hadii dibadda laga soo sheegay. Haddaad soo wadatay hadii kalaba nimankaas ku galaftay saaxiibada ayaa. Laakiin waa lagu bedelayaa. Laakiin waxaan rajaynayaa inaan mar dambe aan galaafno. Waxaad sheegtaa kolay haddaad mar secondary level tahay, kolay taariikhdana waad garanaysaa. Hogaamiyihii watay waddanka Talyaaniga dagaalkii labaad ee adduunka. Ama madaxweynihii waddanka Talyaaniga ee dagaalkii labaad ee adduunka watay. Haddii mar labaad jawaabta la soo bandhigo, hogaamiyihii dagaalkii labaad ee adduunka watay. Magaciisa saxda ah sheeg. Mussolini. Maxaa la oran jiray? Mussolini. Waninta Mussolini. Jawaabtaasi waa sax. Waxaan rajaynayaa su'aasha labaadna ku weydiiyo. Su'aashaasan ku kala bixi doono. Ama aad abaalmarin adiga heli doonto. Ama aad rag ay mareen. Aad mari doonto insha Allah. Waxaad sheegtaa Qur'aanka Kariimka. Waxaad sheegtaa Qur'aanka Kariimka suuradda xagga micnaha ugu weyn. Waa suuradda xagga micnaha ugu weyn. Al-Baqara weyn. Chaanis baan ku siiyay. Ma xagga macnaha jeedaa? Marka la tafsiiriyo. Xagga macnaha? Alxamdulillah. Faatixada weyn. Jawaabta saxda waa sidaas. Waxa ugu weyn suuratul Faatixa. Waxaan noqonayaa ninkii labaad ee ku guuleysta abaalmarintaasi. Yeah.
واتهاي إن برنامج كوا عن جوجل شرنا سؤاله سمسة بيشة بركة سنة رمضان إن برنامج كاسو فلسو شركة إسكارسين ده ترى سام مركو رادا داو ده الداون السنة حقة ويلوش يوض ياشا حاط نوحة هرناك تهيان قبله إن قبلها صوتي على إن كغلا قيل قاتان ويلوش يوض ياشا سي سؤالها إن واحد ويدين دونا إن والله المرعى مركو رادا السلام عليكم سلام كبعد مقع يقحر على فيما اسمه المراسي فيما ان واحد ليش هيك اقونت هذا ان اقونت دور على واحد يمكن دوكسي هوسيد حكى بحي دوكسي هوسيد حكى يا كسر اه ان واحد كويدين يا ان لبس على هذا يا كويدين يا لبس على هذا الجراتو واحد هيل دونتا على المرن عاد كفر احد ان شاء الله een waxa sheegta in Soomaaliland imisa gobol ay ka kooban tahay waqti haadirka Soomaaliland waxa ka kooban tahay 6 gobol 13 gobol waa sax jawaabtaasi ee Soomaaliland waxa ay ka kooban tahay 13 gobol een su'aasha labaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay in shirkada ee isgaarsiinta ee Talasam adeega bixisa la yiraahdo ila maqal een muxuu yahay adeega ila maqal ee waa adeega maqal iyo muqaal oo la iska dhaxarki karo ila waa kaadka lagu xiro moobilada ee jawaabtaasi waa sax ee waxay ahayd su'aashu waxay ahayd barnaamijka la yiraahdo ila maqal muxuu tahay waxaana tahay waa kaadka lagu xiro ee waxay noqotay ka qaybgalaya afraad ee ku guuleysta barnaamijka ee waxaan rajaynayaa in aad abaalmarinta aad heli doonto ee waa tahay magacaaga ma ku bilaabo Siraad Maxamed Osman Siraad ee wali ma ka qayb gashay ee su'aalaha waan tahay igu horeys maanta waad la kulantay ee kuwa diiniga aya kuwa dhaqanka aya sees ku timaa weydii ku fiican waxa isla wad ku fiicantay waan gartay waa tahay waxaan ku weydiinayaa Maasha Allah ee laba su'aalood ay ku weydiinayaa hadaa laba su'aal ku guuleysato waxaad heli doontaa abaalmarin ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta Telesom ee su'aasha kowaad ayaan bilaabayaa ee suuratu baqra imsa ayadood ayay ka kooban tahay laba boqol ayadood ee chance aan hadda ku siinayo ee kolle barnaamijka su'aasha kowaad la iskuma bedelo laakiin su'aasha kowaad iga garatid waa lagu bedelay waxaan rajaynayaa in maalin kale aan isku soo noqono oo aad ku guuleysato insha Allah waad een magacaaga baa ku bilaabay waraan fiima abdullahi een fiima een ka waran su'aalaha waad goraan waadna haleere taagnayd su'aalaha maxaa laga faa'iideysanayaa asle waxa laga faa'iideysanayaa waxyaabaha qoon ku saleysan runtii dhinac walba leh xagga suugaanta xagga quraanka rasal xagga aqoonta kale een halkee dhigataa ma iskuulka dhigataa guriga joogtaa maxamed saxaysa neemiga guriga joog baan ahay iskuulka waxtaray ugu dambeeyay joog baa tahay een waxaan ku weydiinayaa een laba saalad ee ku weydiinayaa een Cali bin Abi Talib oo kamid ah arbaca khulafa oo raashidiin ninkii dilay magaciisa sheegay Allah hagaadin diga magaranaya een waxaan rajaynayaa marka aan isku soo noqono aan jaarisna siiyo gabdhaan kale in magacaaga magacaas maxamed isa samira waan ku weydiinayaa isla su'aasha aan weydiiyay gabadhaas iyo su'aal kale ee Cali bin Abi Talib goorma ayaa la dilay Cali bin Talib ninkii dilay kuma oran goorma ayaa la dilay weli waxaan siinayaa gabadhaan kale ee Cali bin Abi Talib waxaad sheegtaa ninkii dilay Cabdiraxmaan bin Mujeen waxaan ku siinayaa chance magaciisa sax Cabdiraxmaan bin Mujeen jawaabtaasi lahaatan weli sax ma aha waa tahay daawadayaal waxaan intaa ku soo afmeeri doonaa barnaamijka su'aalaha Somset ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo soo saaraysa anigu Cabdishakuur Haybaa filim qaadi Mukhtar Haaji iyo farsamadii Mukhtar Ismaaciil Cali dhammaantayo baada Somset ee magaalada Hargeysa waxaan niga tagaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ramadaan kariim
يا هلا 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 يا ه